madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Jabuuti oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti mudane Siciid Nuur Xasan. Waxaana ujeedka safarka wafdigani uu daarhanaa fariin ay ka sideen madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo hayde tacsi iyo tiiraanyo uu soo diray shacbiga weynaha reer Soomaaliland ee masiibadii dabka ahayd ee ku habsatay, iyo inka dowladda Jabuuti ahaana ay diyaar u yihiin shacabweynaha Soomaaliland inay taakuleeyaan isla markaasina ay gacan ka siiyaan wixii karaan kooga, maadaama uu dab weyn ku habsaday suuqa weyn ee Waahen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana uga mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo shacabigeega gurmadka iyo taasida ay la garab istaageen shacabweynaha reer Soomaaliland. Waxaana uu si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweyne Biixi, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu sheegay inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee saacadihii ay dubkaasi uu kacay la soo xiiray, isla markaasina la wadaagay dareenkiisa lana qaybsaday murugada shacbiga weynaha reer Soomaaliland. Waxaana kulankaasi madaxweyne Biixi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Intaasi kadib wafdigu waxay kormeer indheedheen ay ku soo sameeyeen suuqa Waahen oo ah goobta uu ka kacay dabku. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida tacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.